السلام عليكم ورحمة الله وبركاته النبض يتعود ذي القدر هانتي بملك استاذ دونك تعالى دي سكت شوكتان وحنزل يا هاي سودو هذا خوف في قوينا وكدعي هنباليو إلا هاي هو كوكو مهد هو كوكو شكري إلا هاي هو كوكو مهد هو كوكو شكري شير غري مركز استاذ ركت فيديو كان لو ذاك اصحابت هذا هنباليو hambaliyo ilaahay abaartii uu ka soo jabiyay umadiisa raxmaadkiisa wada ragtan sida biyuhu qulqulayaan baabuurta socomayso baabuur socotiiska daayay waxaan socon karin qof kasto bilaadana qof madax maraya magaalooyinka waa wax ilaahay loogu mahadnaq wada ragtan marka gaadhigaas sidoo biyaha u dhex galay hambaliyo ilaahay waa kugu mahad فلنا شير غري ولا وداك ولا لا دادا ما شاء الله غودهانبا روبكو و كورتي جيغا سومااليدو دكتو ميل كاستو سومااليدو دكتو حلقنا كوسغنها هو وهي وا مغالدا برعي خرنتو غوبلكا توبدير ما شاء الله اوغو بشاره بلشده كلا قيمها بدن لو ذاك عدم مسح عنصه بس كده وحوي إن قف بالأذن أمدح مريكرو شارجرا عدم مدح مريكرو فوضع ركتن ما شاء الله ما شاء الله شير غري قف كستلا وذاك عندما سعكر الصوف لكن مرة لو مركز سعد كفرمو قد هم بوحن الصوت ستونا تجاك وجو أوين أو سد أوسع أنا يا سما حيدة غير المعقولة ما شاء الله اللي بيعلك كسر لا عسعرك واحد على لك تهاي تقول أقول لك أكون على لولك حتى ما حمل كرجل بيوساسي شو الرجال فرنسي واحد حسين مدن إن قد هم بأدقية بالشدة أو دنا إيجوان أو أي خد كبحان سيدا تلفون هذا لا يسدري سبوتوا الحمد لله ربكم هو تضبيله بل سووا وحوتا قبوا ضبلا قبوا ضبلا بوتا همبليو وقو همبليه بالشدة لو ذاك أودر waxaan dhisi doonaa togagga ugu weyn oo waligeen aydan arkay sida ay u socanayaan runtii uu ka mid yahay togga magaalada Burco oo lagu anaanayso tog dheer xagee bay ka timi togga sidee buu socdaa markuu roobku soo do'o waad aragtaan baabuurtii yaryarayd oo dhan way aasmeen maba soco karayaan tigaha iyo bajaajkana hadalkooda badaa sidoo kale waxaa jira tog kale isaguna leedaha xaarwada xaggan kale aan marka laydii weeciyo kamaradda gudahan bolo waa la wada dhigay baabuurtii oo gaadhi qoro soconaya ma jiro gudahan ba gawaadhidu waa la taagay hambaliyo biyaha waa la xidhay runtii biyo xidheena la sameeyey waa farxad mana aha farxad khusaysa cid gaar ah Soomaaliland iyo Soomaaliya looma kala qaadi karo guud ahaanba waa ummadu inay ku faraxdo oo kaliya raxmaadkeeda ee u daayay bulshada
share gare adiga oo aan u arkin si kale la wadaag saaxiibada ku share gare kuna tag gare qof kasta oo aad jeceshahay ama badaneynaya waxa jira dad badan oo qurbaha joogo aan roobku inuu deeyan kala bade maxay tahay aan damba ka galeen laakiin oo aan macnaba u arkin laakiin muhiimada waxay tahay raxmadana waxay tahay mid baahi weyn loo qabay mid ay bulshadu aad ugu baahnayd ummadu aad bay ugu baahnayd ummadu aad ayay ugu baahnayd dadku wuxuu ku sugnaa xaalad wax way bilaacadnimo oo runtii aad iyo aad looga dayri karayeen laakiin imika ilaahay baa ilaahay unbaa wax kasta la ilaado abaara maxay tahay guddi abaara waxa qabanaysa cid maxay tahay abaartaasa waxa samaynaysa wax walba waxa ka muhiimsan raxmadda yaabe intaas oo kuna milyan oo dollar haddii la ururusho oo la isu geeyo wax macno ah oo ay u tarayso ummadda ma jirto waad mahadsantay walaal soo dhowow soo dhowow ilaahay darti u sheer gare la wadaag bulshadaada ugu hambalye oo wax lagu farxo oo wax ummaddu wax weeye ay u baahanay runtii ilaa iminka waxa xaqiiqaha intaynu ku jirnay laifka aynu wada arkaynay waxaa lalay wax gaadiid ah hoos soconaya haba yaraadaana way yaraayeen sidoo kale socodka bulshada ayaa guud ahaanba hawada ka baxay oo waxaa lalay wax qof ah oo lugaynaya ilaa iminka ma hayno wax qof bilaadan oo sheegta oo lugaynaya way yar yihiin dhalinyarta iyo caruurta mooyaane cumar bulshaa walaal aad baan kuu salaamay aad baan kuu salaamay soo dhow walaal xidigta sog dheer ha la sheer gareeyo ugu hambalyeeya bulshadiina maasha allah maasha allah ilaah waa kugu mahadow kugu shukri mar dhow waxaan idiin gudbi doonaa qadarkan hambalyo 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 wadadu say soconaysa weliba wadadan jog maaha hadda wadadan aad arkaysaan jog maaha ee waa wada iska yar